arlabaad waxaan uga digayaa shirka uga digayaa oo fulana talinaya intay karaan ilaahay ka haya dhibaato ah inay ka fogaadaan colaad iyagoo dagaal dhex mara iyagoo dowlad Soomaaliland inay ka fogaadaan dagaal Puntland iyo Soomaaliland dhaca oo dushooda ku dhaca inay ka fogaadaan dagaal dir iyo daarood ka dhaca ama dir iyo irir ka dhaca oo dushooda ku dhaca Sheikh Cabdullaah Sheikh Cali Jawhar oo maanta markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu bulshada iyo shacabka kala duwan ee deegaankaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada deegaankooga Sheikh Cabdullaah ayaa sidoo kale waxa uu fariimo kala duwan u diray garaadada cuqaasha iyo ismada kala duwan ee uu shirka uga socdo magaalada Laascaanood maalmahan waxa taagan buuq iyo qayro iyo taagan gobolada koonfureed ee Laascaanood xariirtiisa feerkaasi u dego buuq weyn baa ka taagan waxa tirsadaan oo hatta xukuumadda baa ka garowday waxay tirsanayaan shacabiga oo ka garaabay waxay tirsanayaan xukuumadeena way garowday oo waxay tii wixii dhinteen anaga weeyaan wixii dhaawacnaa anaga weeyi wax walba anaga weeyi wax wada hadal la wan ogolna hibay in xukuumadda xayiratay haddana dadka kuma qadciina waxay u muuqatay shacabiga halka deganaa waxay u muuqatay inay tashadaan oo isku yimaadaan laguma diidin taana laguma diidin waa runa tashada la yiraahdo shacabigaana waa maxay hayday waa u fadhiya maanta kamid baanay dadka soo dhaweeyay umad badan way soo dhaweeyay tashigoode dadka soo dhaweeyay anuga shakhsigeega ah waan tarxiibinaya oo waan soo dhaweeyay waxa mu'tamarkan waxa la filaya inuu ka soo baxo wax khayr leh oo ka soo baxo umada khayr leh oo uga soo baxo amnigu ku jiro istiqraalku ku jiro inuu ka soo baxo ayuu baa la filaya wax fidnada kama filayna in Ilaahay subhanahu wa ta'ala fidnada ka haye ina fidnad ka soo baxdo kama filan anigu waliba halkan waxaan ku talinayaa aan ku soo jeedinayaa kuwa halkan jooga golayaasha ku jira ama guurtida ha ahaadaan ama wakiilada ha ahaadaan ama wasiirada ha ahaadaan ama agaasimiyaasha ha ahaadaan ama mudiirada ha ahaadaan maamula xafiisada maamula ee beesha ka soo jeedaay iyaga naftooda inay ku biiraan talada kala qayb galaan kuwa dibadda ka yimid waa imanayaan kuwa joogaana in iyaga naftooduna ay ka qayb galaan oo shacabigaasi ay wax odayadoodii iyo garaadoodii ay ku baaqeen way fiican tahay iyadoo markasta in la ilaaliyo ay tahay ragga salaadiinta iyo garaadada inay ilaaliyaan ay tahay magaca iyo sharafka ay ilaaliyaan oo kaloba muxuumaa la yiraahdo afi afka xun nabadna uu ka kaxiya codadana waxba kama talaaliyo xadiisul israa waxaa ku jiray nabiga sallallahu alayhi wasallam cali waxyaabihi loo soo bandhigay habeenkii leylatul israa waxa kamid ahaa oo jibriil u tusay sida inagu fiidiyo aanu daawano oo kale loo tusay waxa kamid ahaa جحر صغير يخرج منه ثور عظيم فجعل الثور يرجع اليه فلا يستطيع وحل تسي قد ير او يرو دوبن وديبي وين وكسو بودي وديبي وين اد كنقتي او يري وهدنا كنقن كاري واي كل خاص يقول ما هذا يا جبريل خو يا يقول كان جبريل او خو يا يقول بركاس يقول واخ ويان بودي هذا الرجل العظيم وانك وين اي كلمته اي كسو بخد خني ee kooxda dambe ku calaacalay isla warniyo maxaa kalmadda ku geeyay ila sidaa dirada dad horta odayaal meel kasta ay joogaanba inay iska ilaaliyaan weeyaan kalmadda foosha xun ee xun ixmaanta keenaysa inay iska ilaaliyaan weey shacabiga halka degan Laascaano degan uma jiro waxa kolka jirta jiida imka dhibaatadaasi ay ka taagan tahay dawladdu runtii way ogolaatay inay mu'tamarka yeeshaan oo ay ogolaatay dadka oo dhan la soo wada dhaweeyo umad dalteedii ka tashanaysa waa la soo dhaweeyay oo ciidka xun anagu ma maqal oo la maxay shirka u qabsanayna ciidka xun le ma aanan maqal iyagana waxa haboon in yacni ilaaliyaan nidaamkooda ay ilaaliyaan dhaqankooda suubana ay ilaaliyaan fatrada ay iska ilaaliyaan dadku intuu waqtiyada xurubaha oo kala waxyaabaha fasaadku way soo dhex galaan khamrada soo badan karta xashiishada soo badan karta oo kulkaanu nidaam meeshaas jirin intaana iyaguna inay is ilaaliyaan is dhowraan ilaaliyaan wadankooda ay ilaashadaan wax meesha ku jira weey waxaan dib ugu noqonayaa oon leeyahay oon talahan iyaga ugu soo jeedinayaa mu'tamarkoodaas inuu mu'tamar khayr noqdo mu'tamar colaad ka soo baxday inaanu noqonin reerka wixiga ee reesheek asxaaba ilaah baa igu ogow anigu kuma ogi wax calool xumo ay reerka u hayaan marnaba kama aan maqal dad waxa la arkaa seer reerka meel kasta ay joogaan si gaar ah u tixgeliyaan
waxaan odayay inaan dhahno warnaga iyaga baad nooga runtiin baan ila iyaga baad nooga runtiin ayaan ilaana markaas araga koodi wax garadki wax ilaada deeyni ku wadna dagaalantay oo dagaal baad nagu qaaday oo dawladdiiba mararka qaar kood wadna kaga darmayday iyagu wali go'd xabad nagu ma tiin bay xabad nagu ma tiin bay waa runtii dawladdii siyaad darab qadkeedi aynu inagu la dagaalamaynay xarakadii islaamay la dagaalamaynay mararka qaar koodna dawladdaba aynu ku horeynay ee aynu lahayn dhulkayaga dhaha soo gelina meelina ku ekaad anaga aan soo gelina oo dawladda aan garab galay iyagu wax dawladda ay u yeesheen xarakada islaam waxay u yeesheen oo dhibaato ah intii dawladdu ay ku jirtay uma ina yeelin kolkaasi oran jireen kolka mudacayska u tagnay idinku waad nala dagaalanteen anagu miyaad iyagu miyaa laba dagaalameen waxba nama dhex yaallaan waxaana nooga muuqatay xataa shirka burco kolfi la galay ayaga ayaa naga facfacroona annaga oo soomaalinimada iyagaa nagaga adkaa shacbiga reer lascaanood baa nagaga horreeyey waxay raggii ka yimid qiimahda s r cda raggii yaa joogay salaadiintiibaa joogtay garaadadiiba yaa joogtay beel ka maqnayd haba yaraatee ma jirin arrintaa maxaan u leahay dadka qaarkii baa yidhaha maba anaan ogeyno waa lana qabsadama ciidan unbaa lana qabsadayba annaga lana soo galay slm soo qabsatna soo gashay oo aanu dhahna dharihiina way naga qaateen aanu nidhahnaay iyo macwisihiina naga qaateen aanu nidhahnaay iyaga labama soo gelinba cidiba ma soo gelinba nabad iyo caan unbay ku ahayd shirkii sheekh kadaalik waa la wada joogay meesha ugu xoog badan bay ka mid ahaayeen dadka heshiisiyeys shirkii boodama hayaay maasha allah way naga xoog badnaayeen annaga way naga xoog badnaayen waanay nagaga cadadkaayeen dowladnimadii koonkii la dhisan qaybtooda way ka qaatay anuguna dadka oo dhani wuxuu arkayay dowladdan soomaaliland waa la wada lahaa gobollada si unbaa loo wada dhisay tobanka sannadooda u dambaysay reer gobolka laascaanood dawladdu aad bay u dhistay wakiil ahaa wasiirkii macdanta iyo biyuhuu lahaa dawladdii soomaaliyeed iyo dawladdii ingiriisku laba ceel bay qodeen buu yidhi intan soomaalilan aan joognana saddex iyo afartan ceel baan quday buu yidhi waa wasiirka macdanta iyo biyaha oo maalhuwito uka warramayay ayuu sheegayay markaa horta waa laga qayb gal horumarkii gobollada oo dhan waa horumar way gaadheen cid waliba maanta way og tahay boodama siday waa la ogaa waxaa dawladdii hore ziyaad barre lagu la odhan jiray aqalka wasaaradda maaliyadday dawladdii dhistay oo aqalkiina gubashadiibu raacay intii ka dambeyy inteeda badanna shacbiga boodama yaa dhisay gobol walbaana sidaasuu dhismay nabadna waa lagu calamaalay nabadna waa lagu ahaa wax dhibaato aana ma jirin anoon ku dheeraanaynin khudbadeeda oon uguba talagelin dheer inaan dheereeya aan ugu talagelin waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga aan kusoo gunaanadayaa reerkaa walaalaheena ee halkaa ku shiraaya waxaan u baryaynaa ilaahay subxana watacala tawfiiq waafajin inuu ilaahay waafajiyo oo khilaafkan dhexdooda ahanu ka dhicinay horta dadku kolka iswaafaqaan xumaani kama soo baxdo haddii ay yidhaahdaan soomaalilan halkeenna waanu ku caalamaalay oo meesha aan ku caalamaalay oo nabad baynu ka helay oo horumar baynu ku gaadhnay oo cahdi baynu gallay oo ummaddan baynu cahdi la gallay oo burcaynu kula gallay oo sheekha baan kula gallay oo boora baan kula gallay oo madaxdii saraanaynu ka mid noqonnay oo wasiiradii baan ka mid noqonnay sideen ahaana hadday yidhaahdaan hanian waaboo soo dhaweynaya haddii ay yidhaahdaan ayaha iyagaan ka tashayna ay yidhaahdaan oo walaalaha iyaga buntland baanu annagu raacaynaa hadday yidhaahdaanna iyaga uu xore aanu ku dacnii maayo haddii ay yidhaahdaan beel weyn oo daraawiishtii abaanu ahaan jirnay beelaha kalan ayaan la mid nahay gooni baanu isku taagannaa hadday yidhaahdaanna waxbaanu ku dacnii maayo waxaq bay u leeyihin laakiin midu baan ka digay anigu reerkaanu tale aanu soo jeedinaya adoo cabdillahi nasha cali jawhara da'deeduna ay tahay maanta 83 da'deeduna ay maanta tahay oon dhayal dhayal u hadlaynin reer laascaanood waxaan leehay qadiyadihiinaasi haddii soomaalilantiina addaysataanna idanka oo xor leh oo u xaq leh labada arrimood ee kale haddaad goosataanna waxaan idinkula talinayaa si nabad iyo xasilooni iyo bashbash iyo barwaaqo aad u gaadhaan iyo waxaad doonaysa aanu idinku xaqiiqoobo reerkaa reer sheekh isxaaq ee ama habar jeclaa la yidhaah ama habar yuunis la yidhaah garxajis ama arabka bari la yidhaah arabku hadda moogtiin rubaanta arab baa dhalay arab yaa dhalay faadumo cabdullaahi arab baa dhashay arab sheekh isxaaq awoobuu yahay arab rubaantaa saddexdaa reer ee jiidda idinku soo xiga nabadooda adkeeya oo dhulka iyaga u gaarka ana ha farigelinina waa gardarro dhul iyaga u gaar ah haddaad farigelisaan dhulka ay idinla degan yihiinna ku taxgeliya oo arrinkaba wax ka siiya waan wada degannahay waa kaalay nala egidaah haddii aad ku taxgelisa haddii aad ku faragelisaan dhulka iyaga u gaarka ah ee reer shaqaysa u gaar ah haddaad ku faragelisaan waa gardarracad ka uu idinla degan yahay aad wada degantihiinna haddii aad ka taxgelin weydaanna waa gardarro badh ah gardarrada badhkiina way buuxsantaa baa la yidhi hadduuna gabadhiisa yidhaha baa layidhi dalqad badhkeed baan ku furay hadduu yidhaha baa la yidhi way iska buuxsantaa baa la yidhi marka waxaan kula talinayaa inay
iskadaayaan reerka reeshaq asxaab goboladiisa oo gaarka ah aynu waxba ku faragelin kuwa ay wada degaana aanay ku wada faragelin kooda ay maxay hayda ku ekaadaan sidaa dowladuba ugu ogolaatay tashada la yidhi ay tashadaan mar labaad waxaan uga digayaa shirka uga digayaa oo kulana talinayaa intay karaan ilaahay ka haya dhibaate inay ka fogaadaan colaad iyageedo dagaal dhex mara iyagii dowladda soomaaliland dhex mara inay ka fogaadaan dagaal puntland iyo soomaalilan dhaca oo dushooda ku dhaca inay ka fogaadaan dagaal dir iyo daarood ka dhaca ama dir iyo irir ka dhaca oo dushooda ku dhaca waayo haddii colaadi ay hurto meel hadduu horo meel uu ku joogsana yaqaan lama yaqaan hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.